shirkadda dahab shul group is ayaa agab caafimaad ku wareejisay wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliya kaasi oo ka koobnaa mashiinka lagu baaro caabuqa COVID-19 iyo sidoo kale halan balas iyo sidoo kale agab kala duwan waxaana ugu horreyntii madashaasi ka hadlay masuul u hadlay shirkadda dahab shul group waxa maanta sharaf noo ah daawnaha shirkadda dahab shul group inaan wasaaradda wasiirka iyo agaasimihiisa ku wareejino qalabkii shirkaddu balan qaaday qaybtii ugu horreysay qaybaha qalabku soo socdaa uu kala dambeeyaa waxaana sababaya inay mar wada iman waayaan gaadiidka iyo COVID-19 oo dunida kala xayiray oo diyaaradii xayiran yihiin oo maraakiibta xayiran tahay baa waxay sabab u weeyday in qalabkii aanu mar qura ugu talagalay inay yimaadaan uu iman kari waayay marka intii timaadaba maadaama dadku baahidiisi ay taagan tahay in la sii gudbiyo oo marba meeshu loogu talagalay loo sii gudbiyo inaanan sii hayno aanan anagu halku haynaan wasaaradda u soo gudbino ayaanu go'aansanay shirkadda gudoomiyaheeda iyo saraakiishuba waxay go'aamiyeen markaanu qalbkan soo iibinaynay inay dadka ay loo soo iibiyo wax manfac leh oo wax u tarayo raandhiis leh sida mashiinadaas oo kale laakiin aanu waxyaabahan yar afka lagu xidho waxaan noo aragnay wax garanaysa aan wax weyn taraynin laakiin bal wax dadka wax u taraya inaanu keenno qalabkan maanta aan wareejinayno macaa gaariga marka lagu daro ambalaaska 200,000 ayuu imka marayaa wixaan hore u dhiibnay kaasha mooyaane qalabkii kalena weli wuu soo socdaa maanta waxaan wareejinaynaa haddii alla idmo waanu wasiirka iyo agaasimihiisa ku wareejinaynaa iyaguna halka ay ugu tala galeen ay ku sii wareejin doonaan insha allah waxa weeye mashiinkan weyn ee dadka lagu baaro magacaas muxuu ahaa BCR ayaan wareejinaynaa waxaanu kana wareejinaynaa gaarigan ambalaaska waxaanu kala wareejinaynaa laba mashiin oo midna halkan imika ku aragtaan midna uu gudaha saaray mid weyn weeye waa la dejin kara waayo waxa weeyaan waxyaabaha waa mashiinada oksijiinta degdeg u dhaliya ama qofka degdeg u siinaya ma garanaysaa naqaska degdeg uga saara marka afarta shay oo ambalaaska mashiinka weerabii saarka iyo laba mashiin oo iyaguna kuwa oksijiinta dhaliya isla markaana qofka degdeg naqaska uga saara ayaanu maanta wareejinaynaa agista kalena waxaa halkaas hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland waxaana si wada jir ah ugu hambalyeeyeen shirkadda dahab shul group ee agabka soo gaarsiisay ambalaaska iyo oxygen concentrators laba xabba ah waa hordhici alaabtii ay ballan qaaday ama agabkii ay ballan qaaday ee shirkadda dahab shul taasoo aan leenahay ilaahay ha ka jisaasiyo meeshii ay ka soo saareenna wax khayr qaba allah ugu bedelo waxay ka qayb qaateen hawshii qaran iyo hawshii ay waday gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee lagu la dagaalamayay xanuunkan COVID-19 arrintani waxay markhaati u tahay sida ummadu marka isku tashato ay wax weyn uga bedeli karto waxaad arkaysaan marka la isku wada daro dhammaan tijaarteena shirkadaheena ganacsatadeena waxa ay si mugle uga qayb qaateen hawshii gurmadka ahayd ee aynu ugu jirnay xanuunkan qalabkan ay keeneen iyo kuwa ay soo wadaana waxa ay wax weyn ka tarayaan hawlaha ay wado wasaaradda horumarinta caafimaadku waxa kale oo nagu wareejiyeen qalabka caawiya neefsiga maanta waxaan u joognaa waa hordhici alaabtaas oo ka kooban ambulance-ka aad arkaysaan iyo laba ka mid ah agabka caawiya neefsiga iyo mashiinkii lagu baaray xanuunka intaasaanu maanta kala wareegaynaa taa macnaheedu ma aha inaanu wareejintaasi tahay wareejinaan qorshaysnayn meesha la geynayo laakiin maalintii qalabka ballan qaadeenba annaguna wasaarad ahaan qorshe aanu samaynay qalab walba halka looga baahan yahay marka la geynayo iyo qalabkaasi meesha la dhigayo iyo cidda ku shaqeynaysa tababarka ay u baahan tahay iyo nidaamka habraaca maamul ee wasaaradda caafimaadka ay qorsheysay waan dhamaystirnay marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa shirkadda waan leenahay qaybta hore waa gudoonay qaybaha dambena waxaan aaminsanahay ama ay tahayba in lagu qaybin doono qorshaha si yaala oona noqon doonin mid laska meelo aan ku habboonayn la geeyo waxaan u ballan qaadanaa shirkadda qalabka qiimihiisa waanu naqaanaa wasaaradda caafimaadkuna agabka noocan oo kale ah si fiican bay aqoontiisa iyo marka la isticmaalayo meesha lagu isticmaalayo iyo nidaamka loo isticmaalayo ay tahay waxyaabaha shaqadiiba wasaaraddu qabanaysay ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa agabkii ku wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ku wareejiyey oo runtii in badan aan u qayb hadaanu reer Burco ama gobollada Bari
إن أنا هلا مشين كي لجو باري حنونكا يوم حيه تينا يو أجب كلامه ما أنت وحنو كلامه رجني وسيركا ونجو ورجيي أفر أيتم لبا مشين أو كور داليا إن أكسجين تا يجاري أمبراسا يمشين كي لجو باري حنونكا أسي بأرسكها إلى هبا محله حمسي أحمد سليمان حمسي دبره تلفزيون كاستر هرقيزة.